لان مدرب موسى بيه عبدي وكنت جاي دلك تشبوتي وحنا حلبا كودري لحوغن اسو جيدي سفير كدلك تشبوتي وفديه سومالي لان او تلبامي انو دوركي ولها انو كقادن وحن لينهي حلبانكا كوتيدا والحلبانكا كوتيدا ما هي نيدي حتى عالكي بري سيلايو ومش جوغي مدحوينها بقابلو عالمي وطدا لسري او غالي سي عالكي سومالي مالسري كون وي نغي الاليين با وانو ويادين بل maxay weeyeen inkay la safiir ka meesha jooga ma ayuu ma ayay baahdilaaya waa qalad weyn waxa soo qalad sharafti Soomaaliya meel baa laga galay ma yeelin wadankan waxaanu soo halgannay waanu soo baabanay in madaxweynahayga soo loo qaabilo ma aanu diidin wali wasiirku ma ku hadlay wax weyn anaka Soomaaliya xilil waan soo naga dhaxaya caalam marshay fudeena caalki Soomaaliya lama dhigin marka waxaan leenahay waa qalad baan leenahay waa qalad baan leenahay haddii waxba ma tuunay waxyeelada haniga geysi haniga daayay ma leen waxaan leen ninka safiir maaha noomaha safiir Djibouti buu meesha u fadhiya madaxweynuhu haduu maanta arkay isuu qaabilay isuu hor cararayay ee aan calan laga keenin ee gaaligiis aan la saarin ee calankii Soomaaliyeen laga qariyay meesha ee uu leeyahay safiir Soomaaliyeen ma fadhiya waxa weeyaan kaas oo kale in hadii xilka qaas hadii lagu dirwiya muxuu qabanay waa madaxweynisi bay manay protokolka inuu la leeyso ma soo calamadii si wixii la leeyso ma gaarigi u fuushana calankii Soomaaliya saara marka waa qad bawleen waxa sax laga dhigaya safiir ku sheeg shaqadiisii ka soo bixi waay weeyaan Soomaali u fadhiyay mesh anaka Soomaali mo fadhiyo shaqadiisii uu gabay everybody knows dadka dhamaayay waa madaxweynii masaba loo qaabilay iyo ka wariyay protokolka inuu la leeyay weeyaan way mesh la sagay leeyay kaalkan Djibouti fadhiyay waaq fuu ka qoslay waa TV ga taw koodi muxuu qabtaa waxa la xuu qabtay ma jiro inuu safiirku madaxweynihiisa protokolkiisa iyo qabiladiisa iyo baabuurtiisa inuu ilaaliyaabay maba ogaba mar Cali Ducaale Cumar Shabash iyo abwaanka telefishinka bulsho magaalada Hargeysa.